sida ay sheegayaan warar lagu qoray warbaahinta caalamka askari u dhashay waddanka Uganda oo qayb ka ah howlgalka midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ka socda ayaa weerar uu askar kale ku dilay waxa uu ka geystay gudaha xerada xalane ee magaalada Muqdisho oo ah saldhigga ugu weyn ee taliska AMISOM ee Soomaaliya ku leeyihiin wariyaheena Maxamed Axmed Tuuriere ayaa isha soo mariyay sida wax looga qoray wargeyska Daily Monitor ee ka soo baxa waddanka Uganda ayaa waxa uu daabacay in askari ka tirsan ciidanka AMISOM uu dilay askar kale kadib markii dhexdooda uu muran ka dilaacay waxaana murankaasi uu ka dhacay xarunta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ciidanku waxa ay baarayaan waxa keenay in mid ka mid ah askarta uu Muqdisho ku dilo taliyihiisii ka hor inta uusan isagu isdilin ayuu daabacay wargeysku ila wareed Muqdisho ku sugan ayuu wargeysku kasoo xigtay in askarigu uu ka carooday hadal taliyihiisii uu ku yiri kadibna uu dilay afar askari oo isagu ku jiro sabtigii toddobaadkan afhayeenka ciidamada Uganda Richard Kremer ayaa waxa uu sheegay in laba askari oo kaliya ay waxyo la soo gaartay haddana uu socdo baaritaan ku aadan in la ogaado waxa askariga ku kallifay falka uu sameeyay waxa ku riixay weli lama oga waxaan doonaynaa in aan ogaano inuu waalnaa iyo in kale ayuu yiri Richard Kremer oo soo xiganaya wargeyska Daily Monitor toogashadu waxa ay ka dhacday saldhigga ugu weyn ee ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ku leeyihiin gaar ahaana meel ay joogaan ciidamada ka socda waddanka Uganda oo ah dalka ay Soomaaliya ka joogaan ciidamada ugu badan ila xogogaalaha ayaa dhinaca kale raadiyo kulmiye waxa ay u sheegeen in muranka toogashada keenay uu dhacay kadib markii askarigu uu diiday in uu howlgal u aado Baraawe kadibna uu rasaas ku furay taliyihiisii ay murmeen iyo askar la joogtay sidaasna tirada dhimashada ee askartu ay tahay afar askari oo uu ku jiro askarigii toogashada geystay weli lama sii dayn aqoonsiyada ragga dhintay laakiin waxa aan badnayn in dalka bannaankiisa iyo dalka gudihiisaba ay ciidamada Uganda isku dilaan sida uu daabacay wargeyska Daily Monitor waxaa joogta ahayd in Soomaaliya ay ciidamada AMISOM ee howlgalka u joogaahi ku toogtaan dadka shacabka ah hase ahaatee waxaa yaraa wararka ku saabsan ciidamada dhexdooda oo dagaal uu ka qarxay ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay howlgalka oo ku saabsan toogashada ka dhacday xerada Xalane daadad buundo iyo guriyo dad shacab ay deganaayeen ku burburay ayaa ku fatahay deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan Cismaan Aadan Cariis ayaa warkan baladweyne inooga soo diray roob xoogan oo daayay muddo ka badan 4 saacadood ayaa sababay barakac tuulooyinka shan iyo leebo Hiiraan iyo tuulada Doongaduud kadib markii ugu soo rogmaday daad xoog leh ka dhashay roobka taa oo sababay inay ku leedaan xoolo badan sida ay xaqiijeen dadka ku sugan tuulooyinkaasi dadka deegaankaasi oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriiray waxay ii sheegeen in agabkii qoyska ay ku dhaqmayeen ay la tageen daadadka xilli ay ku sugan yihiin meel taag ah waa kuwan qaar ka mid dadka ku dhaqan tuulada shanayle oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriiray biyaha wallahi leo xaala hadda waa dhex taaganahay dilmihii iyo wixii iyo garbaan ku ahayna garbaa cirasow biyaha hadda waa hadda way dhex joogaan ku taaganahay meel aan saxna iyo wallahi leo waxaan goob dhan waaday marka hadda meel tuulada ka dhamaay wixii dhamaay biyo xarada dhan biyaha soo qaaday marka hadda dhaymanay meeshii tuulada shanayle ugu dambaysay dhalaada dhan wixii dhamaay wallahi halis ku jiraa halis caadi dilmihii dilmihii hadda iska dhaq dhanka kale roobkii daayabeenkii xalay ayaa burbur xoogul waxa uu ka soo gaaray buundada Ceelgaal oo hambowlo u ah socodka dadka iyo gaadiidka gobolada waqooyi dalka iyo gobolada koonfureed ee Soomaaliya sidoo idaacadda kulmi u sheegay Cabdirashiid Qoore oo isaga ka mid ah dadka deegaankaasi wuxuuna inta ku daray in buundada laga joojiyey gabi ahaanba gaadiidka waaweyn inay isticmaalaan oo loo fasaxay oo kaliya gaadiidka yaryar xilli roobaadkeena gugay haatana ka curtay deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ku soo beegmaya xilli abaar saameysay dadka iyo dunyadaba muddooyinkiinaba ay ka tagnayd deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan Cismaan Aadan Cariis idaacadda kulmiye beledweyne golaha shacabkana maanta waxa uu kulan ka leeyahay ajandayaal ay ka mid yihiin xisaab xirka sanadkii 2017 iyo sidoo kale xeerka saxaafadda wariyaheena Shamis Xasan Haaruun hayno faahfaahinta warkan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay xaruntooda ku leeyihiin kulanka 14aad ee kalfadhiga shanaad ugu horeyn kulankan oo shir gudoominayo ku simaha gudoomiyaha ahna gudoomiyaha xigeenka koobaad ee golaha shacabka Cabdiwali Sheekh Ibraahim Mudey ayaa waxaa lagu dheeriyay wasiirka cusub ee ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Cali Xasan kaasi oo u dhawaan magacaabay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre xildhibaanada ayaa inta uu kulankan socdo maanta waxay dood ka yeelan doonaan
ajendayaal ay ka mid yihiin xeerka saxaafada iyo ka doodista xisaab xirka miisaaniyadda 2017 xildhibaanada ayaa dhowr jeer hore labadan ajende ka dooday xeerka saxaafada ayaa noqonaysa amarsiinta akhrintiisa labaad halka xisaab xirka miisaaniyadda 2017 sanadkii hore ka dhashay muran badan oo golaha shacabka hareeyay xubno hore uga tirsanaa gudiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee golaha shacabka ayuu gudoomiyuhu bedelay kadib markii ay soo saareen dhaliil ay u jeedinayaan habkii loo marayay miisaaniyaddii 2017 waxa laga dhursugayaa hadal jeedinta xildhibaanadan ajendayaashan ku aadan tirada dadkii ku dhintay shil gaari oo ka dhacay inta u dhaxaysa Nairobi iyo Garissa ayaa korortay shilkaasi oo xalay ka dhacay inta u dhaxaysa Garissa iyo Nairobi ayaa tirada dadka dhimashada waxa ay gaartay 16 ruux halka ay markii hore ahayd 10 ruux tirada dhaawaca ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay aad u tirabateen wadadaasi ayaana ku soo laalaabtay in uu shil ka dhaco maantana magaalada Muqdisho waxa musharax uu kaga dhawaaqay in uu taagan yahay qabashada xilka madaxweynenimada maamulka Jubaland oo doorashadiisu ay soo dhawdahay sharaxaan wuxuu ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubaland wariyaha Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa noo faahfaahay warkan iyadoo la qorsheeyay doorashada Jubaland inay dhacdo 15ka bisha Agoost ee soo socota ayaa waxaa jira musharaxiin badan oo doonaya inay qabtaan hoggaanka Jubaland arintan iyadoo ay jirto ayaa waxa maanta musharaxnimadiisa ku dhawaaqay siyaasi Maxamed Cali Yuusuf musharax Maxamed Cali Yuusuf ayaa ku tilmaamay sababta uu isku soo taagay qabashada hoggaanka Jubaland inay tahay shacabka kuna deegaanada Jubaland oo aanan helin hoggaan u adeega balse ay arkeen sida uu sheegay hoggaan ka shaqeysta hadii uu ku guuleystay madaxtinimada Jubaland ayuu ku sheegay inuu u shaqeyn doono shacabka reer Jubaland maadaama uu isku soo taagay rabitaankooda aniga oo ah Maxamed Cali Yuusuf maanta oo ay taariikhdu tahay 13ka bisha shanaad 2019 magaalada madaxda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Muqdisho waxaan kaga dhawaaqayaa inaan ka mid ahay ragga isu taagaya tartanka hoggaanka Jubaland Jubaland darteed ayaan u joogsaday inaan xilkaas raadiyo sababta kaliya ee aan u doortay inaan doorashada ka qayb galana waxay tahay Jubaland darteed waxaan ahay nin ay la jecli ka hayso dalka iyo dadka Jubaland waxaan ahay nin u dhashay kuna barbaaray waxna ku bartay Jubaland ee deegaanka kuma aanan iman dolaal xildhibaan ayaan ka noqday oo maamulka Jubaland ayaan wax ka dhisay aniga oo si daacad ah ugu adeegay markaan damcay inaan Jubaland u heeliyo waxa iga hor joogsaday siyaasiyiin doonayay inay deegaanka ka adeegtaan laakiin ayan u adeegin kiista kale musharax Maxamed Cali Yuusuf ayaa ku sheegay madaxda haatan joogta Jubaland inay yihiin kuwa fashilmay isla markaana dib u dhac ballaaran ku riday deegaanada iyo hanka Jubaland Jubaland siyaasad ahaan waa ay kuftay maamul ahaan waa ay kuftay dhaqaale ahaan waa ay kuftay dhaqan ahaan waa ay kuftay waxaan u joogsaday inaan kiciyo dadkii xalaasha ahaa ee ila kicin lahaana aan u keeno si dabadeed dadkeeda ay u gaaraan baraare iyo baryasamaad waxaan doonayaa inaan ku kiciyo dhaqan iyo sooyaal aanu ka dhaxalay aabayaal iyo awowayaal iyadoo xarunta dhexe ee raadiyo kulmiye wali uu ka socdo tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu tartan xiiso badan dhexmaray iskuulada Alwadan iyo Alnashaad oo ku yaala gobolka Banaadir Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhameystiray tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir isla markaana sanad walba ay qabatay idaacada kulmiye ayaa waxa maanta isku arkay iskuulada kala ah Alwadan iyo Alnashaad oo ka mid ah iskuulada ku yaala gobolka Banaadir tartanka waxaa taabagelinaya jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho isla markaana soo diyaariyay su'aalaha tartanka dugsiyada Alnashaad iyo Alwadan ayaa waxa maanta dhaxmaray tartan aad u xiiso badan iyadana wareega labaad ee tartanka uu soo gudbay dugsiga Alnashaad Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah gudiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka maanta waxa xarunta dhexe ee radio kulmiye ku tartamay oo tartan aad moodo tartamadii hore aan qabay jirnay ku xiiso badan yahay waxa uu ku dhaxmaray iskuulka Alwadan iyo iskuulka la yiraahdo Alnashaad ee dhanka Alnashaad waxaan ka hormarinayaa oo natiijadu aan soo gudbinayaa dugsiga Alwadan dhibcaha ay la yimaadeen barnaamijkan oo ay ku tartameen ee sidee su'aal ayaan weydiinay shan kamid ah ayay si sax ah kaga jawaabeen sida darteed waxa ay la yimaadeen 10 dhibcood dhanka Alnashaad hadii aan weeyno iyagana sidoo kale waxaan weydiinay sidee su'aal
mid kamid ah ayay garow waayeen 7 kamid oo ay ka jawaabeen 3 ka faa'iideysan oo ay heleen oo si sax ah ay kaga jawaabeen sida darted waxa ay keenen 10 iyo 7 bundo ama 10 iyo 7 dhibac maalinta birriya ayaa waxaa lagu wadaa inay isku arkaan xarunta dhexe ee dadka kulmiye iskoolada kala City Star iyo lamtaal farxaan waan maasantahay dhigaystayaal wiil waxaan naga socotaan radio kulmiye magaalada Muqdisho markaana wararkii dibadda safaf dhaadheer ayaa loo galay iyadoo uu jiro kulaylka xagaaga waxaana dadka reer Filipiin ay aadeen iskoolada iyo goobo kale oo dadweyne halkaas oo loo diyaariyay in ay dadku codkooda ka dhiibtaan doorashada xilliga dhexe oo la filayo in ay si adkayso awoodda madaxweyne Rodrigo Duterte oo ka jooga kala bar mudaxleedkiisa goobaha codbixinta waxaa la furay 6:00 subaxnimo waxayna soo xirmi doonaan 6:00 galabnimo ee saacadda maxalliga ah in ka badan 61 milyan oo ruux ayaa isu diiwaan galiyay in ay ku codeeyaan doorashooyinka xilliga dhexe oo ay ugu taagan yihiin ku dhawaad 43,000 oo musharixiin ah oo tartamaya 18,000 oo xilal dawladeed ah codbixintu waxay si toos ah uga bilaabatay waddanka oo dhan oo ka kooban in ka badan 7,000 oo jasiiradood guddiga doorashooyinku waxay sheegay in shaqada ay habsami leh ku socoto tan iyo bilowgii doorashada ugu dambeyntiina ah laba markab oo nooca saliidda qaada ah oo laga leeyahay waddanka Saudiga ayaa lala bartilmaameedsaday weerar ula kac ah xilli ay marayeen xeebaha Imaaraadka Carabta sida uu sheegay wasiirka tamarta ee Saudiga dhacdada ayaa ka dhacday meel u dhow dekedda Fujairah waxaana ay sababtay dhaawac soo gaaray maraakiibtii ayuu sheegay wasiirka oo Khalid Al-Falik magaciisa la yiraahdo Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in la beegsaday 4 markab oo dalal kala duwan laga leeyahay kamana dhalan dhimasho iyo dhaawac midna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran ayaa dhacdadaasi waxa uu ku tilmaamay mid laga walwalo waxaana uu ku baaqay in baaritaan buuxa lagu sameeyo heysada ayaa ka jirta meesha ay marto ku dhawaad 5 meelood saliidda dunida laga isticmaalo Mareykanka ayaa goobahaasi dhawaan waxa uu geeyay maraakiib dagaal si looga hortago buu yiri qatar ka iman karta Iran Iran ayaa eedeynta Mareykanka ku tilmaantay mid aan macno lahayn gudahana dhigaystayaal warka dhowro aad kala socoteen idaacadda kulmiye ee Muqdisho waynaga inta